dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin ay uga hadlayso guulihii bilihii u dambeeyay ay soo hoyeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciidamada amniga qaranka. Warbixin ay dowladdu maanta soo saartay ayay ku sheegtay in bilihii lasoo dhaafay hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay guulo wax ku ool ah kasoo hoyeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyada oo warbixinta lagu sheegay in hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka qaranka ay soo qaqabatay xubno badan oo Al-Shabaab uga shaqeyn jiray magaalada Muqdisho oo ku kala noolaa xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay hay-addu heshay sira ku saabsan cid kasta oo la shaqeysa ururkaasi oo ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo qaar ka mid ah sida ay sheegeen ay shaqooyin kale oo caadi ah ka shaqeyn jireen kuna dhuuman jireen. Warbixinta ay soo saartay hay-adda NISA ayaa waxay u qornayd sida tan: hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxaasi isdaba joog ah gacantooda usoo gelayay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, hay-adda ammaanka oo xuuraan badan ka helayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ka hortagay qaraxyo, iyaga oo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay horjoogayaal ku dhuumaalaysanayay Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobollada dalka. Waxaa jiray kuwo si iskood ah isugu soo dhiibay hay-adaha ammaankiya. Haddaba warbixintan ayaa daaha ka rogaysa xilliyada la fuliyay howlgallada guuleystay ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. 29-kii bishii Agoost, hay-adda NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kasoo qabatay xubin sare oo ka mid ahaa warbaahinta Al-Shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan. 27-kii bishii Agoost, hay-adda NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaqshide dhagarqaba ka qayb qaatay qarixii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin Allaha u naxariiste, gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladaha qaraxyada laga sameeyo. 15-kii Julaay, ciidanka amniga ayaa soo qabtay shaqsi u shaqeeya shirkad ganacsi kaasoo lagu tuhunsan yahay u sahlida isu gudbiska dhaqaalaha shabakad xaalado amni darro ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. 19-kii howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagar qabay oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, iyaga oo maleegayay dil lagu beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi. 29-kii waxaa NISA isu soo dhiibay Mukhtar Maxamed Cabdi Mukhtar Ganaye oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kadib markii uu dalbaday NISA in ay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa kooxdaasi Shabaab. May 27-kii howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaqshide gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqaba ka tirsan Al-Shabaab, ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ahaa xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo weliba ISIS. May 25-kii howlgal 24-kii bishii May, ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagarqaba ka tirsan ISIS, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada amniga lagu sheegay in ciidanka amnigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab iyo ISIS, kuwaas oo ku hawlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. May 19-kii howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada Farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagarqabayaal Al-Shabaab ahaa, waxaana howlgalkan gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada Farsooley oo dhib badan ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha u shaqeeya Al-Shabaab iyo cid kasta oo xiriir dadban iyo mid toos ah la leh. May 7-kii 9 sargaal oo Al-Shabaab ahaa ayaa iska soo dhiibay gobolka Gedo, waxaana ka mid ahaa laba sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwadda propagandada xisbiyada iyo maktabka Fursaanul Xisba.
May labadeedii ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagar qaba ka tirsan Al-Shabaab oo shacabka ka qaadi jiray lacag baad ah, waxaana ciidanku u sheegay in uu sii wadi doono howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin ay uga hadlaysay guulihii bilihii u dambeeyay ay soo hoyeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciidamada amniga qaranka. Warbixin ay dowladdu maanta soo saartay ayay ku sheegtay in bilihii lasoo dhaafay hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay guulo wax ku ool ah kasoo hoyeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo warbixinta lagu sheegay in hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka qaranka ay soo qabqabatay xubno badan oo Al-Shabaab uga shaqeyn jiray magaalada Muqdisho oo ku kala noolaa xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay hay-addu heshay sira ku saabsan cid kasta oo la shaqeysa ururkaasi oo ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo qaar ka mid ah sida ay sheegeen ay shaqooyin kale oo caadi ah ka shaqeyn jireen kuna dhuuman jireen. Warbixinta ay soo saartay hay-adda NISA ayaa waxay u qornayd sida tan: hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa 3 bilood ee lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah gacantooda u soo gelayay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, hay-adda ammaanka oo xuuraan badan ka helayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ka hortagay qaraxyo, iyaga oo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay horjoogayaal ku dhuumaalaysanayay Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobollada dalka. Waxaa jiray kuwo si iskood ah isugu soo dhiibay hay-adaha ammaankiya. Haddaba warbixintan ayaa daaha ka rogaysa xilliyada la fuliyay howlgallada guuleystay ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. 29 bishii August, hay-adda NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kasoo qabatay xubin sare oo ka mid ahaa warbaahinta Al-Shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan. 27 bishii August, hay-adda NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaqshiid ee dhagar qaba ka qayb qaatay qarixii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin Allah u naxariistay, gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladaha qarxiyada laga sameeyo. 15 July, ciidanka amniga ayaa soo qabtay shaqsi u shaqeeya shirkad ganacsi kaasoo lagu tuhunsan yahay u sahlida isu gudbiska dhaqaalaha shabakad xaalado amni darro ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. July 11, howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen 2 dhagar qabe oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, iyaga oo maleegayay dil lagu beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa 2 kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi. July 19, waxaa NISA isu soo dhiibay Mukhtar Maxamed Cabdi Mukhtar Ganay oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kadib markii uu dalbaday NISA in ay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa kooxdaasi Shabaab. May 7, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagar qaba ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa 2 jibaaray howlgallada ka dhanka ahaa xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo weliba ISIS. May 15, howlgal 24 bishii May, ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagar qaba ka tirsan ISIS, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada amniga lagu sheegay in ciidanka amnigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab iyo ISIS, kuwaas oo ku hawlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. May 19, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada
farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagarqabayaal al-shabaab ahaa, waxaana howlgalkan gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada farsooley oo dhib badan ay ku hayeen kooxda al-shabaab. Ciidanka ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha u shaqeeya al-shabaab iyo cid kasta oo xiriir dadban iyo mid toos ah la leh. May 7-deedii 9 sargaal oo al-shabaab ahaa ayaa iska soo dhiibay gobolka Gedo, waxaana ka mid ahaa 2 sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwadda probogandada xisbiyada iyo maktabka fursaanul xisba. May 2-deedii ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqab ka tirsan al-shabaab oo shacabka ka qaadi jiray lacag baaq ah, waxaana ciidanku u sheegay in uu sii wadi doono howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo xubnaha ka tirsan kooxdaasi al-shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin ay uga hadlaysay guulihii bilihii u dambeeyay ay soo hoyeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciidamada amniga qaranka. Warbixin ay dowladdu maanta soo saartay ayay ku sheegtay in bilihii lasoo dhaafay hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay guulo wax ku ool ah kasoo hoyeen dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab, iyada oo warbixinta lagu sheegay in hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka qaranka ay soo qabqabatay xubno badan oo al-shabaab uga shaqeyn jiray magaalada Muqdisho oo ku kala noolaa xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay hay-addu heshay sira ku saabsan cid kasta oo la shaqeysa ururkaasi oo ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo qaar ka mid ah sida ay sheegeen ay shaqooyin kale oo caadi ah ka shaqeyn jireen kuna dhuuman jireen. Warbixinta ay soo saartay hay-adda NISA ayaa waxay u qornayd sida tan: hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa 3 bilood ee lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah gacantooda u soo gelayay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab, hay-adda ammaanka oo xuuraan badan ka helayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ka hortagay qaraxyo, iyaga oo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku soo qabtay horjoogayaal ku dhuumaalaysanayay Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobollada dalka. Waxaa jiray kuwo si iskood ah isugu soo dhiibay hay-adaha ammaankiya. Haddaba warbixintan ayaa daaha ka rogaysa xilliyada la fuliyay howlgallada guuleystay ee ka dhanka ahaa kooxda al-shabaab. 29-kii bishii Agoost, hay-adda NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kasoo qabatay xubin sare oo ka mid ahaa warbaahinta al-shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan. 27-kii bishii Agoost, hay-adda NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaqshid dhagarqabo ka qayb qaatay qarixii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin Allah u naxariistay, gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladaha qarxiyada laga sameeyo. 15-kii Julaay, ciidanka amniga ayaa soo qabtay shaqsi u shaqeeya shirkad ganacsi kaasoo lagu tuhunsan yahay u sahlida isu gudbiska dhaqaalaha shabakad xaalado amni darro ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. 19-kii, howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen 2 dhagarqabe oo ka tirsan al-shabaab iyo hubkooda, iyaga oo maleegayay dil lagu beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa 2 kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi. 29-kii, waxaa NISA isu soo dhiibay Mukhtar Maxamed Cabdi Mukhtar Ganay oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka al-shabaab kadib markii uu dalbaday NISA in ay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa kooxdaasi shabaab. May 7-kii, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqabo ka tirsan al-shabaab. Ciidanka amniga ayaa 2 jibaaray howlgallada ka dhanka ahaa xubnaha argagixisada ah ee al-shabaab iyo weliba ISIS.
meeshan iyo labaatankeedii howlgal afar iyo labaatankii bishii meeye ciidamada amnigu ka fuliyeena degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhigar qaba ka tirsan isis ee waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada amniga lagu sheegay in ciidanka amnigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha al-shabaab iyo isis ee kuwaas oo ku howlan dhibaateynta shacabka soomaaliyeed may tobankeedii howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagar qabayaal al-shabaab ahaa waxaana howlgalkan gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada farsooley oo dhib badan ay ku hayeen kooxda al-shabaab ciidanka ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xubnaha u shaqeeya al-shabaab iyo cid kasta oo xiriir dadban iyo mid toos aha lale may toddobadeedii sagaal sargaal oo al-shabaab ahaa ayaa iska soo dhiibay gobolka gedo waxaana ka mid ahaa laba sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwadda brobagandada xisbiyada iyo maktabka fursaanul xisba may labadeedii ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada janaale ee gobolka shabeellaha hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagar qaba ka tirsan al-shabaab oo shacabka ka qaadi jiray lacag baaq ah waxaana ciidanku uu sheegay inuu sii wadi doono howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanhayo xubnaha ka tirsan kooxdaasi al-shabaab